الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي أيام مهله ساكا ينسر تقرينا أنه نما أنه ديغان كا شير غير هان سكول كيسا هو سرده رنتي وحن سوغر سيني ويحيد أراها إلهي خير السياي سوغر سيسي ومعلمة هم بابلو قدو بيبي لا حب gobolka oo dal ila Soomaaliland la saxanood ka qaybinaysey bariiska arurta ee nafaqada oo aad loogu soo diyaariyay dalka Mareykanka waxaan ku soo beegnay maanta maadaama jiilal soo dhow yahay arurta inay ku nafaqeystaan oo jiilal kaga baxaan deegaankani waan u maqanahay hadii aan hayo xogaha gobolka oo dal waxaan ka shaqeynaynaa aniga iyo inta fikirkoodu saliimka yahay in uu deegaankan heli iskuul secondary ah maadaama intan oo arday in ka badan ay dhigato wasiirka waxbarashada waxa la qaadanay uuna dhagax dhigaya dhawaan insha Allah taala deegaankan wuxuu baahan yahay iskuul secondary uu baahan yahay ardaygiisa ee ka baxay halkan wuxuu tagaa ma taqaanay boor mu tagaa taas waa mid weyn waan maqanahay sidoo kale ardaydan buugti daabac ahayd ay wax ka dhiganayeen heema buug isba haysa ilaa khara si uu sii ku habrashada yaa taana guusheeda lahaa hadda aniga iyo dhalinyar badan oo Cabdiciis jaamacad yari ay ka mid yihiin waxaanu ka tashanay inaanu doorashada markayna dhaafto sida arday walba buug daabac u helay taasna ku maqanahay anagaana contribution ka anaga ka qayb qaadanayna ma aha markii koobaad aan imiday halkan marar badan baan wax sidee imiday maanta waxa ku soo beegmay uu waqti xasaasi ah lagu jiray dalka waqti kaambeyna raashin kari waxa ku soo beegmay iyo waqti lagu jiray laakiin ma aha ujeedadu inaan ku kaambeyn garanayo raashinkan ma aha saas ma aha ujeedku ma aha inaan ku kaambeyn garanayo oo cod kaga rabno ma aha laakiin waxa ku soo beegmay waqtiga ay hay'addu raashinka keentay iyo waqti kaambeyn ma ku soo beegmay taasina naga malcin mayso dadkayagu waxay u baahnaayeen inaan dib uga dhigno waxa ka codsanaya dadka deegaanka degan maadaama aanu maqanahay oo wadada u soo socoto oo ceelashu u soo socdaan oo secondary-gu u soo socdo oo dadkoodu u maqan yihiin oo degmadii in degmo laga dhigay jirjir u soo socoto oo waa dhawayd madaxweynaha kuleen ku yar hakiyay oo ogeydeen hawshada si loogu jiray in aad inaguna nagala shaqeysaan codkiinu inuu ku dhaco inaad muxaafid noqotaan waayo ninka mucaarad noqday dib bay u dhacaysaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dib u dhacayaan dadka mucaaradka inagu wadaan mucaarad dib u noqotaanina dad in liitaliyay ma aha deegaankan weligii mucaarad ma noqon weligii muxaafad buu ahaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan luqad dheer kula hadlayaa dadka aan ka naxaynin danta guud ee deegaankan ee dan iyagoo gaar u ah wata dadka dhulka degan way garanayaan wayna ka tashanayaan dadkana waxna way arkayaan waxna way ogyihiin cidda ka naxaysa ee u damqanaysa iyo cidda aan u maqnayn way kala yaqaanaan runtii waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu talinay waqti xasaasi lagu jiray nabadgelyadeena inaan ilaashanno inaan isku duubnaano insha Allah tacaala inaan codkeenna muxaafid marino biidnillahi alkariim maadsantihiin jasaakum allah maxamed marka hore ilaahay baa mahadle intaa bacdigeed horta xukayaha gobolka awdal aad iyo aad buu mahadsan yahay boqolkiiba boqol buu mahadsan yahay waa markii labaad ama saddexaad ee uu halkan inta toddoba bilood waqti aan gaarin buu joogaa intaa haddana markii labaad ilaa markii saddexaad buu gacantiisa na soo gaadhay kolow hay-ad wax ka keenay kolow dowlad wax ka keenaba dadaalkiisuna wuu badan yahay wuuna noo maqan yahay waxaanan ognahay ninka naga danaysanaya iyo ninka dan noogu maqan baan kala ognahay aad iyo aad baan u ognahay maadaama ay sidaa tahay annaguna ninkii dantayada wada dantiisa fulinaynaa marka intaa bacdigeed hay-addii iyo ciddii soo qalqaalisay aad buu mahadsan yihiin waxaan maxay ahayd ka codsanaynaa oo kale oo naga maqan ardayda qaybtii boardingka biyihii loogu karinayay ayaa naga goolo labada taanki way maran yihiin waxaan codsanaynaa in biyaha la noogu soo dadaalo
taasi waa qodobka koowaad wixii kale ee danana xukayihii intii la socotaa ogdi baahidaa mar hadda ogyiri ku maqan yihiin waxba codsi kale uma dhiibayno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هاي الدكسكو وحن سيقارة وقوم هاد علينيا حق هيا قبل كأوضل ورنا هانتي كور هيا باهيها ديغان كتشرشر سيقارة محان كودا هان رنا هانتي وقور هيا وحكم بدي هاي رقو اوك باهيها ديغان كان اوما قانا محان كودا هان انا قوني هيكسين انو مروال بلا كفكرة وحقبت كديغان كتشرشر هادي آد من قوم هاد علينيا raahantii maxaa ku dhaqanay wax qabadka een inta wado wixii maxaa ku dhaqanay ku tala jirana raahantii waan ka rajaynaynaa aad iyo aad